محمد محمد مانكا دايدا محمد محمد مانكا دايدا نبدون راجي حرسي علي بوتان أيو أها ورميي أحمد عاوي الجامعة أفركذا باري ساعد وهاتن وحاية المامي ساعد ودبدا أرورني مو يقدر لبي لباتن دقيقة wararkii ciyaaraha ay ino soo socdo balse markan hal abuurka male awaalka ah waa qayb ka mid ah quruxda qoraalada iyo suugaanta afafka adduunka oo dhan gaar ahaan soomaaliga dhegeyste weli ma maqashay isbitaalka la dhigo dadka jacaylku ku dhacay ee la ildaran horta ma jiraa mise jeclaan lahayd inaad booqato oo aad soo aragto bukaanada jiifa caadiyan wax jira ma aha laakiin awoodda hal abuuradu waxaan jirin ayay ku daawadsiin kartaa sida cisbitaalkan oo abwaan xasan daahir ismaaciil weersame maanso ku muujiyey cisbitaalkan ee khiyaaliga ah iyo dadka lagu baxnaaniyoba waxa uu abwaanka ugu waramay wariyaha b b c da ee hargeysa sidiiq maxamed burmed cisbitaalka buhuriyowga hortamaan sida magaceeda la yidhaa laakiinse sheekadani sheeko aniga igu bilaabantay horta may ahayn marka hore in qoraayo axmed deeq la yidhaahyo iminka masar jooga ayaa wuxuu qoray maqaal cusbitaalkan kaga hadlay wuxuu ihi cusbitaalkan waxaa kolkii hore agaasimo guud ka ahaan jiray maxamed cali kaariye laakiinse iminka weersama agaasimaha guudka markii isagu saa yidhi ayaan aniguna jeclaystay inaan cisbitaalkii si ofishalaba aan u furanda yacni maase ka dhiga magaranaysa si rasmiya oo aan maaseeyo sheeko khiyaalo dee takhayula ayay ahayd dunida ku yaala maaha waa dal heli karaa kolkaas saasay maansadu asalkeeda iyo awalkeedaba ay ku dhalatay waana da cusbitaalka buhuriyowga maansada laftigeeda bal si kooban maxay sheegaysaa yaala dadka la dhigayo maxaa hawsha lagu qabtaa ay tahay horta dadkan meesha yaalaorta meesha dadka meesha yaalaa waad jecelhayo laakiinse cusbitaalku dadka wax kale kuma kordhinayo keliya wuxuu ku kordhinayaa uun jacaylka kiisa fiican inuu dadka u sheego oo ku idhaahdo lacala haddii aad xitaa inanta weydo waxbaha ka sii sheegin ha ceebaynin waa intaasoo adigoo ciraystay iyaduna ay carmal tahay ad seeshaan akhira licibka yacni takhayulkaygiibaan ayaa sii gelgeliyey iyo xumad jibin wey ha exactly way noqonaysaa kolkaa waxay odhanaysaa waa caan dhismaha goobtu waa cayn dhir iyo doogle waa meel cirkiyo roobku casarkii kusoo hoydo cidhib iyo tingeedkiiba ubax cadar la moodmoodo carafkiiyo udgoonkiisa ku cillaantay aashiisa cosob aan nafluhu daaqin cabsigelinin jiilaalku calcalyadu afurinayso qorraxduna kul caarcaarsha ka calaacalsaabayso kolba cidhif ka marinayso camiruu dhulkaba daahay qalbiyada coddhabanaasha ereyada cindiga qooma cilladaha naxliga beera waa goob ka wada caagan waa caalam naxariisa qof cadiban kob lagu baanto cusbitaalka buhuriyowga horta meesha waa meesha heesihii qaraamka ahaa ayay dhegaystaan kolkaa bukaan jiifku waa caato duulcaday ka dhuubdhuuban saamaleelku waa caadi waxyaabahan bini aadamka kale ay kaga duwan yihiin saamaleelka lama ogolo markan qofku caadiga yahay iminka laakiinse kan saamaleelka waa loo ogolyahay saamaleelku waa caadi sayloonku waa cuudka cuntaduna qaraam weeye dhar casaane mooyaane calal kale ma xidhanaysa culumaa ku sugan goobta casharkooda koowaadna qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo iyadoo carmaliyowday ama uu ciraba yeeshay waa intood iscugataane muxubadaha eebaynin dadka halkan la keenay horta waa dad kolka horeba jacaylka qaybtiisii kareednayd bay lasoo kulmeen kolkaa waxa koowaadee loo sheegaya waxa weeyaan colaad iyo xumaan ha u qaadinta ciddii aad jeclayd ilan waad jeclayde haddaad xitaa isweydeen ama uu ku diiday ama waxa weeyaan waxba ha ka sheegin u ducee uun magaranaysa halkan wiil casbaa jiifa carab weeye bayhofa magaciisu waa caarid qof caloolsan weeyaane casardhiiq midii baabtay sow caadil kuma beegin iyagoo cirkaas jooga islahaa carooskiinnu ha ka dhaco cirjeedhaasi sow cirarku muu meerin oo canabdhin lama siinin sow ceeshka muu diidin sow jiifka muu caagin sowtuu uu cayn goostay meher laguma sii ceejin cadrad kale la kulankeeda cindigiisa kama goynin carrigiyo dhulkiisiina cawadaran kamuu goosan inantani cadceedeennu waa bukaan kale inantani cadceedeennu quruxdeeda cawuriyeyso ee camal samaanteeda cajabay dadwada yaabay cosobay gob weeyaane waxay cugatay maallaawe
qalbi dhagax jacayl caasi lahashada ku caarooda xiisaha ku cadanyooda naxariista ceelkeeda cisho qura aan darin koobka isi badan ma cabarayso ciilbade ma haaraanto haddana inantaas mana cabato wa u dhalatay isi badan ma cabanayso ciilbade ma haaraanto iyadoo haddana xaaladaasi ku jirta deetana casharada waxaa kaloo ka mid ah milaygaad cambara seegto ama cuud laguu sheegto caashaqu markuu waayo cirsiyo bokoolkoosha qalbi waa cidloodaaye welibana cataabaaye tabashada hadduu cawdo wadnahaagu ciishoodo culimmada u baala eegta indiyada la weydeeyey xadradooda caadayso caashaqa shiniinkiisa bal cun inaad ka soo rayso cabashada taxliisheeda saddex koob dharaartii cab calbashada qardhaasteeda curcurkiya ku xidho qoorta hadduu cudurku tegi waayo jacaylada cilaajkooda iska jiifta caalwaaga abwaan xasan daahir ismaaciil weersame oo u warramayay sidiiq maxamed burmad ayuu kaasi